nin bay khayr u tahay walaalkeen Cumar Cartan oo Mareykanku u diiday in uu soo galo si uu ciyaaraha koobka adduunka garsoorayaasha dhexdhexaadinaya uga mid noqdo hadda waxaa loo dhiibay mid ka mid ah ciyaaraha ugu qaalisan Yurub ciyaar final ah oo u dhaxaysa labada kooxood ee koobka koowaad iyo midka labaad ee Yurub soo kala qaaday 12 bisha soo socota ciyaar ay yeelanayaan ayaa loo dhiibay oo xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ay u dhiibeen haddaba ciyaartaasi xagee lagu qabanayaa waa goorma ayay dhacaysaa dadka Soomaalida ah ee Yurub jooga maxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan ciyaartaasi si ay uga qayb galaan arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa madaxweynaha FIFA oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Mexico oo arinta Cumar Cartan wax laga weydiiyay arinta Iran oo iyagana Mareykanka in ay saldhig ka dhigtaan ahayd oo hadda Mexico ka dhigtay oo laga weydiiyay madaxweyne Trump oo isagana arrimaha koobka adduunka wax laga weydiiyay laakiin aan si toos ah uga hadlin arinta Cumar Cartanna waan idinla wadaagay 4 maalmood ka hor walaalkeena Cumar Cabdulqaadir Cartan oo kamid ah rifriyaasha loo xushay koobka adduunka inay dhexdhexaadiyaan in Mareykanku ay u diideen in uu soo galo oo airportka Miami markii uu ka soo degtay 10 saacadood ka badan airportka lagu hayay markii dambana dib loo celiyay markii hore waaxda USCIS gaar ahaan qaybta customiska waxa ay yiraahdeen arrimo baaritaanka la xiriira darteed ayaan u celinay laakiin markii arintii caalamka oo idil ay wada gashay oo warbaahinadii caalamka ay soo wada qaateen celinta la celiyay ay waxay yiraahdeen argagixiso ayuu xiriir la leeyahay marka laba hadal oo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa dowladda Mareykanka ka soo baxday oo arintiisa la xiriirta wakii shalay Muqdisho ku laabtay si weyn loogu soo dhaweeyay stadium Muqdisho sidoo kale ciyaar saaxiibtinimo uu ku dhexdhexaadiyay oo kumanaana ay soo galeen reer Muqdisho waan idinka mahad celinaa sida halyeeygeena aad u soo dhaweyseen haddaba arintaasi markii ay dhacday Cumar Cartan waxaan horta FIFA uga mahad celinaynaa in rifriyaasha ay soo xusheen ay ku dareen maadaama uu noqday rifriga ama garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika sanadkii la soo dhaafay ee 2025 waxaan ognahay ciyaarta Champions League ee Afrika inuu dhexdhexaadiyay ciyaartii kama dambaysta ahayd oo Masar ka dhacaysay waxaan sidoo kale ognahay in ciyaar kale oo Sacuudiga horyaalkiisa kamid ahayd inuu dhexdhexaadiyay xitaa waxa ugu maqaalaha in dowladda Qatar ay la soo xiriirtay tiriniyo dhalashan ku siinayna mushaaran ku qoreynaa aan caadi ahayn marka horyaalkeena dhexdhexaadi uu yiri anigu ma doonayo hal wadan inaan isku koobo oo nin caalami ayaan ahay arintaasina waan uga mahad celinaynaa marka FIFA inay soo xusho ninkan waa ay noo wanaagsaneed haddii FIFA aysan soo xuli lahayn Mareykankuna uusan u diidi lahayn in Mareykanka uu soo galo ninkan sida caalamku hadda uu aqoonsaday oo 3 maalmood oo la soo dhaafay magaciisa warbaahinada caalamku ay hadalhayeen sidaas caan ma uusan u noqdeen mana loo hadal hayeen marka waxaan leenahay qayladii yartanin bay khayr u tahay Cumar Cartan arintan waa uu ka faa'iiday haddaba marka ciyaarta kama dambaysta ah ciyaar waxaa jirto labada kooxood ee koobabka Yurub koobka koobaad ee UEFA Champions League iyo koobka labaad ee Europa League ku soo kala guuleysta koob la yiraahdo Super Cup ayay wada ciyaaraan ka hor inta aysan horyaalada bilaaban marka waxaan ognahay Champions League PSG ayaa ku guuleysatay waati Arsenal Real uga qaaday sidoo kalena koobka Europa League waxa ku guuleysatay kooxda Aston Villa ee wadanka Ingiriiska labadoodu marka koobka Super Cup-ka 12 bisha Agosto ee 8aad ayaa waxay ku ciyaarayaan garoonka la yiraahdo Red Bull Arena oo kooxda Salzburg ay leedahay ee wadanka Austria horta garoonkaasi waa uu yar yahay taageerayaashiisu waa 30,071 qof inta uu qaado baaxad ahaan marka Yurub waxaan u maleynayaa UEFA in ay garoonka bedeli doonaan maxaa yeelay dadka ciyaartaasi tikidkooda jaran doono kumanaan ayay gaari doonaan haddii aysanba malaayiin gaarin marka sida muuqata ciyaartaasi hadda garoonkaasi ayaa lagu qabanaya marka qoraal ayaa waxa bartiisa Facebook ama baraha bulshada ee UEFA soo dhigay xiriirka UEFA waxayna ku leeyihiin xiriirka UEFA waxa uu gaaray go'aan ah kadib markii uu la tashtay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF in madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee UEFA ama Yurub Nicolas Alexander Seferin wuxuu yiri Cumar Cartan waa garsoore aad u daayar isla markaana khibrad leh waxa uu cadeeyay in uu tartamada caalamiga ah uu dhexdhexaadin karo sida waxaana kamid ah ayuu yiri tartanka xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika wuxuu yiri kubadda cagta waxa loo sameeyay dadka inay isku xirto sidaas darteed UEFA xiriirka kubadda cagta ee Yurub waxay doonayaan in ay xushmad tusiyaan
cumar cartan maadaama uu yahay garsoore xirfadiisa dhexdhexaadintu ay aad u sarreyso islamarkaana waa uuna sidoo kalena mutaystay arrintaasi maxaa yeelay waxaa loo magacaabay amaba koobka adduunka inuu dhexdhexaadiyo haddana waxau yidhi waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay xiriirka kubadda cagta ee afrika ninka madaxda ka ah Patrice Motsepe ninka la yiraahdo in uu igu taageeray fikirkan aan soo jeediyay oo ah ciyaarta Super Cup ee PSG Paris Saint-Germain oo Faransiiska iyo Aston Villa oo Ingiriiska inuu dhexdhexaadiyo marka ninkan madaxda ka ah xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee Alexander Seferin aad ayuu u amaanayaa xirfadda garsooranimo ee cumar cartan waxa uu leeyahay waa nin iscadeeyay isla markaana banaanka dhigtay xirfadiisa sidaas darteed ayaan waxa uu la xiriiray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxa uu yiri waxaan doonayaa inaad ii ogolaato maxaa yeelay ninkan Yurub kama tirsana waxa uu ka tirsan yahay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika garsoore ahaan marka la yiraahdo marka sidaa darteed wuxuu yiri waan ka codsaday wuuna iga ogolaaday waan uga mahad celinayaa inuu iga ogolaaday in aan ciyaartaasi u dhiibo marka waxaad ognahay marka magaciisa cumar cartan inuu hawada galay marka Soomaalida Yurub ku dhaqan Yurub waxaan ognahay waa 4 xaafadood Faransiiska Ingiriiska hadhihin Talyaaniga hadhihin Sweden hadhihin Jarmalka hadhihin tareen ayaad inta soo raacdo ciyaartaasi aad imaato waliba xilli fiid ah ayay dhacaysaa inaad inta tagto aad ciyaartaasi soo daawato kadibna gurigaada aad u laabato waxaan doonaynaa taageerayaasha dadka Soomaaliyeed ee Yurub ku nool in calanka Soomaaliya la geeyo habeenkaasi ciyaartaasi PSG Aston Villa u dhaxaysa tikidhadu waa ay dhammaan doonaan maxaa yeelay garoonku waa u yar yahay 30,071 qof ayaa qaada already marka aad Google-ka hadda aad ka eegto ciyaartaasi waxa isla markiiba hore kaaga soo baxaya cumar cartan inuu dhexdhexaadinayo ayaa kaaga soo baxaysa oo referee ama garsoore uu ka yahay marka waana UEFA waa ay soo qortay page-kooda Facebook ay ku soo qoreen Sky Sport waa ay ka hadleen marka Soomaalida Yurub ku dhaqan waxaan leeyahay ciyaartaasi tikidhada hala jirto waa kulankaasi uu dhexdhexaadin doono annagu uma tagayna ciyaarta inaan daawano haddii aan Soomaalina waxaan u tagaynaa inaan garab istaagno walaalkeen cumar cartan dad fara badan oo caalamka ayaana imaan doona waxaa laga yaabaa xitaa UEFA inay garoonka bedelaan maxaa yeelay 30,000 ayuu qaadaa markay arkaan tikidhada la jaranayo iyo sida loo dalbanayo tikidhadaasi waxaa macquul ah in garoon weyn oo 70,000 ama 100,000 ama 80,000 ama 90,000 qaada inay u bedelaan marka arrintaasina waa ay dhici kartaa walow already hadda la dejiyay oo arrintaasi adag tahay in la bedelo laakiin waa suuragal marka la eego maxaa yeelay ciyaarta Super Cup-ka markii hore waxaa tagi jiray taageerayaasha labada kooxood ayaa tagi jiray dad fara badan ma aysan tagi jirin laakiin hadda taageerayaal cumar cartan oo kaliya oo labada kooxoodba aan u socon ayaa ciyaartaasi tagi doona maxaa yeelay waxay doonayaan inay garab istaag u muujiyaan ninkan oo ah nin FIFA ay u dooratay koobka adduunka oo maanta bilowday in ay inuu dhexdhexaadiyo laakiin Mareykanku uu u diiday in uu soo galo gudaha Mareykanka arrintaasi waxay noqonaysaa dad fara badan marka ciyaartaasi inay tagaan oo cumar cartan garsoorahan ay taageero caalami ah ay u muujiyaan marka Soomaalida waxaan idin leeyahay arrintaasi tikidhada hala jarto garoonkaasi Red Bull Arena Salzburg Austria ayuu ku yaalaa kooxda Salzburg waxaan ognahay ciyaartooy fara badan ayaa hore ugu soo ciyaaray Mohamed Salah kamida Erling Haaland kamida oo hadda Man City u ciyaara waxa kamida Szoboszlai oo Liverpool u ciyaara ciyaartooy fara badan oo caalami ah hadda kooxaha waaweyn Yurub u ciyaara ayaa kooxdaasi soo maray marka arrintaasina waa kana hadda marka Google-ka marka aad ku qorto ciyaartaasi Aston Villa iyo PSG u dhaxaysa 12 bisha ayay dhacaysaa waxaana sidoo kale garoonka ayaa ku qoran intuu qaado garsoorana waxa ku qoran cumar cartan inuu referee ka yahay marka magacii cumar cartan markii hore Afrika oo kaliya ayuu ku koobnaa laakiin hadda caalami ayuu noqday oo caalamka ayuu galay dhinaca kale madaxweyne Trump oo shalay aqalka cashir jaraa'id ku qabanayay ayaa arrinta koobka adduunka wax laga weydiinayay amaan ayuu galay wuxuu yiri waa koobkii taageerayaashii ugu fara badnaa ay ka soo qayb galayaan tikidhadii ugu badnaa ayaa la jaranayaa laakiin arrintaasi run ma aha waxaad arki doontaan kulamo koobka adduunka oo la ciyaarayo oo garoomadu ay cidla yihiin oo cid daawanaysa aysan jirin maxaa yeelay inta badan wadamada Afrika 9 wadan oo uga qayb galaysa taageerayaashooda waa loo diiday Iran sidoo kale waa loo diiday wadamo fara badan hadda waxaan arkayaa wadamada loo diiday dadkooda inay yimaadaan waxa kamid ah Afghanistan Chad Republic of Congo oo ciyaaraysa Equatorial Guinea Eritrea Haiti Iran Libya Myanmar Somalia Sudan Yemen qof ka socda wadamadaasi looma ogolaan taageer ahaan xitaa inuu u yimaado marka waxa la weydiiyay marka madaxweyne Trump maxaa dadka viisayaasha loogu dhibayaa in
ma imaanaya Maraykanka oo taageerayaasha iyo wariyaasha iyo u badan iyo weliba mas'uuliyiinta kooxaha wuxuu yiri arrintaasi si dhow waxaan ugala shaqeynaynaa ayna madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Gianni Infantino ninka la yiraahdo bal Trump oo wax yar arrintaas xitaa waxa la yiri bari waxa bilaabanaya la yiri shalay ayaa su'aashan la weydiinaya moogtahay bari waxa bilaabanaya tartankaas maxaa bari bilaabanaya uu yiri Trump isagana sudaantiis waxa muuqatay inuusan ka warqabinba in uu bilaabanayo koobkii adduunka oo arrintaas markii su'aasha la weydiinay bal wax yar ila daawada. It starts tomorrow, and it's What's the World Cup. Yeah. The soccer World Cup, the football World Cup. Most successful World Cup they've ever had. Exactly. They've never sold tickets at that level. They've never sold that many tickets so quickly. It's amazing because you don't think of soccer. We use the word football, soccer, right? But you don't think of soccer in this country. It's the most successful. I spoke to Johnny this morning. He's fantastic, and he's the boss. He said there's never anything close to what's happened. But because of the success, some people are afraid that it's going to be harder and harder to get visas to come from outside. Can you? Well, we're working on it very closely to make sure the right people come into our country. dhinaca kale madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo isaguna shalay shir jaraa'id ku qabtay Mexico oo ciyaarta furitaanka maanta ay ka dhacday isla markaana u dhaxaysa South Africa iyo waliba Mexico ciyaarta furitaanka ee koobka adduunka lagu furayo ayaa arrintan wax laga weydiiyay wariye BBC-da ka tirsan ayaa waxa uu weydiiyay madaxweyne waxaa jirta in referee caalami ah oo aad soo xushay loo diiday in uu Maraykanka soo galo sababa waxana lagu eedeeyay inuu argagixiso xiriir la leeyahay waxaa jirta Iran inay bedeleen Maraykanka oo saldhig ay ka dhigan lahaayeen maadaama waxaan ognahay Maraykanka iyo Iran dagaal ayaa ka dhaxeeya oo Mexico hadda saldhig ay ka dhigteen xitaa markay Maraykanka ku ciyaaraan isla markiiba ay Mexico ku laabanayaan oo Maraykanka inay ku hoydaan aan loogu talagelin adiguna horey waxaad u tiri shakhsiyan tartan caalami oo noocan oo kala markuu dhacayo waxay dadku xaq u leeyihiin freedom of movement in dhaqdhaqaaqa dadka loo fududeeyo in ay soo galaan halka dhacdadaasi ay ka dhacayso marka ma muuqata arrintan waji gabax inay kugu tahay isla markaana sidoo kalena aad lumisay xakamayntii tartankii adigu aad mas'uulka ka ahayd ee koobka adduunka marka si toos ah ma uusan uga jawaabin wuxuu yiri BBC ayaa ka socota Soomaaliha Ingiriiska sanadka 2035 waxaa lagu qabanayaa koobka adduunka ee haweenka sida hadda qorsheysan oo filayo yiri marka ma wax caadi ah ayaad u aragtaa in wadanka Ingiriiska xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay u yeeriyaan dadka wadankooda soo galaya iyo dadka waliba wadankooda ay u ogolaanayaan iyo dadka aysan u ogolaanin arrintaasi wax caadi ah miyaad u aragtaa qaabkaasi ayuu uga jawaabay marka waa uu ka meermeeray oo ma uusan dhihin waan ka xunnahay refereegaasi ama garsoorahaasi caalamiga ah oo garsoorayaasha aan soo xulnay ku jiray in loo diido Maraykanka inuu soo galo inaan ku kalsoona intuu dhihi lahaa uu difaaci lahaa garsoorihii uu soo xulay isagu xiriir kubadda cagta adduunka ay soo xuleen marka geedaha ayuu ku wareegay oo su'aashii qaabkan ayuu uga jawaabay bal wax yar ila daawada qaabka uu uga jawaabay su'aashii la weydiiyay madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA Gianni Infantino. Dan Rowan, BBC. Mr. President, you say people should chill and relax about these situations, but you've got one of the world's top referees told he can't enter the United States, sent back home, accused of having links with suspected terror organizations. We have Iran having to change their training base here to Mexico. We have fans and journalists from a number of countries who aren't able to attend this World Cup because of travel bans or visa restrictions. You yourself have said in the past how important it is to have freedom of movement at a global event like this. You've said how inclusive it is, how welcoming it is as well. Are you embarrassed, therefore, by what actually has come to pass? And do you have to accept that you've lost some control of your own tournament here? Thanks for you're from BBC. You know, in 2035, I think, we hope, the Women's World Cup will be in the UK, right? Still needs to be a decision, but looks like. Would you find it normal that FIFA would dictate to the British government who to let in the country and who not to let in the country? I don't know. Maybe. Maybe you find it normal. I would like, personally. aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sida iyo nabadgelyo